Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa waa maxay WordPress ama what is WordPress. Waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay WordPress-ka, qaabka loo isticmaalo, salaan qaybihiisa, qaabkee lacag looga sameeyaa WordPress-ka, qaabkee ku baran karaa waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa websaydada marka adduunka ku dhisan WordPress-ka. Okay, hadaba hadaynu markaa tagna Canva. Canva waa aalad markaa yacni lagu design gareeyo, yacni anay ma taqaana yacni graphic design ka waxyaabahaas oo dhan, balse anagu waxaynu ku qorqorannay course online kena. Okay, hadaynu markaa galno course online kena, waa maxay WordPress? Qaabkee yacni lagu install karaystaa WordPress-ka, postiska iyo pluginska iyo qaybihiisa, pages-ka iyo theme customize. Okay, hadaynu markaa yacni hoos u baxno aynu isla aragno waa maxay WordPress. Hadda hadduu su'aasha ku weydiiyo qof, waxaad ku jawaabaysaa WordPress-ku waa system loo isticmaalo in lagu dhiso websaydada. Systemkaas oo ah system free ah oo aad adiga ku maamulan karto websaydkaaga, kaasoo aan kaaga baahnayn wax aqoon ama cilmi ku saabsan yacni codingka, tusaale ahaan HTML-ka, CSS-ka, Java. Barnaamijyadaas lagu dhiso websaydka kaagama baahna, waa barnaamij yacni free ah oo aad ku dhisan karto websaydkaaga, kaasoo aad wax uga badbadalan karto. Tusaale ahaan, hadda waxaan isla eegi doonaa waxa rajaynaya fahantay waa maxay WordPress. Installing WordPress, qaabka loo galo WordPress-ka. WordPress-ka laba qaab ayaad u gali kartaa: inaad application-kiisa soo degsato kadibna aad login samaysato, iyo inaad website-ka ka dhex gasho oo aad tiraahdo wordpress.com, ama aad inti aad samayso yani markaad rabto inaad website dhisato, su'aalahan oo kale aad samaysato domain iyo hosting aad iibsato, kadibna markaad samaysato inta aad markaa website-ka yani WordPress ku dhex furato, kadibna markaa aad ku login garaysato. Tusaale ahaan sidan oo kale waxaa samaynaysaa yani website-kan oo kale ayaan hadda yani website-kan waa website kamid ah website markaa aan sameeyay. Saas oo kale ayaad u galaysaa, kadibna waxaad dhaysaa waqaal.com/wp-admin. Inta markaa samayso website-kaagi ayuu ku dhexgali doonaa. Tusaale ahaan website-kaaga markaa wuxuu ku weydiinayaa wax loo yaqaano email iyo login. Saasad u login garaysanaysaa, waad galaysaa, waxaanu kuu soo saari doonaa qaybahan oo dhan ayuu kuu soo saari doonaa. Okay saaxiibyaal, systemkaas waa qaabka markaa yacni ugu sahlan ee markaa loo install karaysto WordPress-ka. Hadaba waxaanu tegi doonaa postiskiisa, pluginskiisa iyo pageskiisa. Halkan waxaanu ku aragnay yacni waa system loo isticmaalo in lagu dhiso website oo free ah, kaasoo aad ku maamulan karto website-kaaga. Hadaba sidee aad ugu maamulan kartaa website-kaaga maadaama la yiri website ayaa lagu dhisayaa? Okay, yacni WordPress-kan yacni website-ka WordPress waxaa ku dhisan website-yada adduunka 35% kamid ah, waxaana lagu qiyaasaa tira ahaan marka percentage laga tago 85 milyan ilaa 75 milyan oo website ee adduunka ka jira waxay ku dhisan yihiin WordPress. Qaarkood waxa weeyaan waa kambaniyo waaweyn ayna weyn isticmaalno. Hadaba yacni qaar kuwa ugu waaweyn hadaynu galno waxaa kamid ah kambaniyadan Walmart, IKEA waa kambani weyn oo markaa yacni alaabaha iyo Target, Samsung. Hada yacni wax okay saa arkayso halkan yacni waxaa soo dhanaya website-ka ku samaysanaysaa qaybahan, waxaa soo dhan box samaysanaysaa. Tusaale ahaan marka lagu leeyahay qaybtan marka lagu leeyahay halkan hadaynu galno oo markaa aynu tagno postiska, postis markaa aad inaad soo dhigto, hadda kambanigan waxa uu soo bustigareeyey saacadan uu soo bustigareeyey mobilkan mataqaana galaxy-gan wuxuu soo bustigareeyey barnaamijkan kale uu soo bustigareeyey. Okay, yani hadda hadaynu markaa yani dashboard-ka tagno oo aan ku tuso postiska qaabka loo soo bustigareeyo, hadda waxaan joognaa yacni WordPress-ka ayaan joognaa, postiska ayaan ku dhuftay, kadibna all postis ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, hadda waxaan isla arki doonaa sida markaa postiga loo soo dhigo. Dabcan saa arkayso hadda shirkadan yacni tusaalaan shirkadan Samsung waxa ay soo dhigtay mobilkan. Okay, mobilkan ay soo dhigtay waa posti, mobilkan waa posti, dabcan waa posti tatal yar leh, markii saa lagu dhuftana page buu geyn doonaa. Okay, waxaan isla arki doonaa sida markaa posti loo soo dhigo. Adigana waxa samaynaysaa posti loo soo dhigi kartaa website-kaaga, hadhaysaa posti kadibna add new. Waxaan markaa yacni ma aha yacni mowduuc caadi toos aan uga wada hadlayna, ma aha waa wax iska conceptive oo fahan ah yacni WordPress qofka aan fahansanayn karno wax yar ka fahmo. Insha Allah muuqaalo xisxiga oo ku saabsan WordPress waynu dambeeyana qaabka loo sameeyo. Okay, halkan waxa ku qoraysaa tusaalaan saacad cusub ayaa qoraysaa, saacad cusub oo kale qoraysaa, saacad bas ka qoraysaa dabcan. Halkana saacadi waa falanqeynaysaa, hadhaysaa saacad cusub. Okay, waxa rabtaa sida yacni inaad soo geliso sawir sidan oo kale, hadhaysaa yacni marka lagu leeyahay kaagama baahna wax cilmi ku saabsan coding. WordPress-ku waa yani click by click weyn, wax coding ku saabsan kaagama baahna. Tusaale ahaan markaad coding-ka yani aad tahay qof yani coding ah, halkan markaad rabto inaad soo qorto yani qoraal
waxaad qoraysaa attributes kuu sahlaya inaad markaa qoraalkan soo qorto. Markaad inaad sawir soo geliso, haddaan sawir soo geliyo, click click weeyaan, halkaan waxaan qoraya image. Waa mobilkaaga isticmaala, kadibna waxaan dhahayaa image kaas ku dhufanaysaa, halkaas ku dhufanaysaa, soo upload garee, waaba kaa. Haddaan iska dhiliyo, iska dhiliyo. Okay, image kan, image yadan ayaan mid ka mid soo qaadanaya. Image aan qoraya. Kuwa iskaga jira dhacan. Hadda kan oo kale iska soo qaatay. Saa arkayso, waa iska soo galay. Publish, mar hore ayuu soo galay. Okay, waxaan rajaynayaa inaan fahanto. Haddaan publish dhahno, publish hadaan dhahno, oo aan soo dhigno marka aynu visit this post aan dhahno. Okay, waynu soo arki doonaa. Eeg, sida ayuu noogu soo baxay. Mar hore ayaan soo dhignay. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen postiska, yani concept ahaan, yani basic ahaan, inaad fahantay, yani qaabka postiga loo soo dhigo. Waa maxay pages? Pages, hadda hadaan shirkadda Samsung ay tagno, yani waxaad arkaysaa pages fara badan. Yani hadda halkan hadaa ku dhufto menu-ga, yani qaybahan oo kale, business account, track your order, why create an account, maxaa qaybahan oo dhan, waxa weeyaan waa pages, ku geynaya another page. Okay, hadda hadaan tagno, yani website-kan waxa uu leeyahay pages hoose, oo markaa ku geynaya pages kale, yani qaybahan oo kale, waxa uu geynayaan, yani page kale ayuu geynaya oo ku ridaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantay, insha Allah, see page-ka. Page kasta loo soo gashto aad bay u fududahay. Waxaad samaynaysaa waxaad tagaysaa page, kadibna add new page ayaa dhahaysaa. Insha Allah muuqaalada xiga ayaan ku baran doonaa. Waxaynu tagi doonaa saaxiibyaal, waxa loo yaqaan plugin. Plugin maxaa la dhahaa? Plugin waxaa la dhahaa hadda website-kan waxa uu leeyahay plugins. Okay, plugin-ka waxa weeyaan waa system ama yani waa service ama waa functional ama waa yani shaqo kuu sahlaysa, kaasoo kuu sahlaya in markaa website-kaaga uu ku daro service dheeraad ah. Tusaale ahaan hadda website-kan yani service dheeraad ayaa lagu daray, waxa ku daray plugin-kaas ay ku daray. Plugin-ka waxa loo yaqaan WooCommerce ama Bible ama weeyaan, waxa u sahlaya inuu qofka customer-ka ama macmiilka markuu soo ugu dhufto uu alaabti ka iibsado, qofkaasna yani Bible lacagtiisa ugu diro ama kaarkiisa yani uu ku diro yani company-ga ugu diro, isagana lacagta ay ka baxdo. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Haddaba haddaynu rabno inaan ku soo dabno plugin, hadda innaga yani website-keenan marka aynu post soo dhigayno, waxa u soo dhigaya qaabkan naqshadan foshaxan ayuu u soo dhigaya. Hadaba marka aynu rabno inuu qaab yani service aan ku darno yani plugin loo yaqaano oo yani function dheeraad ah aynu iska qurxinno meeshaas, waxaan ku dhufanaynaa add new aynu dhahnaa plugin, ay tagnaa add new, kadibna waxaan soo dhowlo garsanaynaa plugin-kan, halkan ay tagnay add new, aynu halkan waxa ku qoraysaa classic edit la daarato. Okay, hadda yani si u qoran yahay hadaynu soo aragno, si u qoran yahay saas u qoran yahay, balse waynu soo arki doonaa saa u bedelno. Kadibna waxaan dhahnaa install, yani waxa uu ku darayaa function dheeraad ah ayuu ku darayaa daawo. Okay, activate aynu dhahnaa. Okay, marka hadda hadaynu halkan refresh garanno oo saan raano, kadibna reload aynu ku sameyno, waxaanu soo arki doonaa waxa uu ku daray. Waxaanu soo arki doonaa wow, soo u sameeyay waa aragtaa, yani muxuu ku sameeyay? Waxa uu ku sameeyay halkan title-ka meesha isku dhex jireen, waxaan sameyn karnaa hadda fartan, yani waxaan odhan malahayn, fartan waynu weyneyn karnaa, yani mataqaanaa paragraph-ka waynu saxan karnaa, link waynu ku xiri karnaa, yani waxaanu ku dhigi karnaa head 1, head 2, yani marka la soo gelinayo inta badan dadka coding-ka yaqaana way yaqaanaan, yani H1 ayaa la taabtaa attribute kuu sahlay inaad soo geliso, balse kan waa kili kili. Waaw, waaka, mar hore ayaan qortay dabcan. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxa loo yaqaano plugin. Okay, plugin kuu kale yahay, tusaale hadda plugin hadda hadaan halkan galiyo oo website-kan uu yahay, tusaale website-kan waxaan kasoo qaadanayaa inuu yahay website ganacsi ku saabsan. Halkan waxaan gelinayaa yani plugin ii sahlaya in marka yani lacagaha ay iga soo diraan oo marka aan Bible-kayga intaa ku xirto, qof walba markuu Bible click siiyo lacagta tib ugu soo dhacdo, waa kana. Tartiib ku xiranaya oo ka xarjinaya inaad fahanteen insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda website-kan waxaan sharxi doonaa horta yani waa maxay theme ama theme customize. Okay, yani hadda website-kan yani theme ayuu isticmaalayaa Soomaa. Theme-kan uu isticmaalayo website-kan, tusaale ahaan hadda yani WordPress-ka waxaa jira theme-an badan oo aad millions theme ah ayaa ku jira, yani themes ama themes waxa u taqaanba ayaa ku jira, yani website-kaaga ku dhisan karto si free ah. Okay, hadda hadayno saada website-kan waxa ku dhisan yahay theme-kan Soomaa, yani design-kan aad ka qurux badan ku dhisan yahay. Okay, waynu soo soo arki doonaa hadaba website-ka. Soo kala saaxiibyaal, waxaan ka codsanayaa fadlan channel-keena inaad horta muuqaalka like saartaan saaxiibyaal. Sidoo kale channel-keena inta bisha ka dhiman, insha Allah aan 20,000 soo afjarno hadoo la idmo, maadaama aan soo bandhigno inta badan arrimaha tiknoolajiyadda ee wax la xiriira, maadaama aan adigana ay muhiim ku yihiin inaad wax ka barato tiknoolajiyadda maanta, sababtoo ah tiknoolajiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo adduunka ugu lacagta badan. Haddaad aragto qof baa bilyaneer noqday, qof baa taajiray, yacni wax kale kama taajirin yani mataqaana yani guri ay kareysteen ama nidaam ay samaysteen, balse waxay ka taajireen tiknoolajiyada ama waxay sameeyeen website e-commercial, ama waxay sameeyeen yani website service bixinaya, ama waxay sameeyeen barnaamij online ku dhisan. Waxaan rajaynayaa inaad ka tashato barnaamijyadaas oo dhan ayaa noo soo dhaan inshaAllah.
fadlan saaxiibyaal muuqaalka laga saaray laygtiisa laygta ha ka ilaawan insha allah. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna fadlan channelka subscribe saar insha allah. Okay, hadda waxaan baran doonaa theme gaar ahaan yani waxaan waa matqana iska basic insha allah saan sheegnay ma aha yani wax matqana toos ah iyagoo toos insha allah waynu soo waynu matqana soo wadna hadalayno. Okay saaxiibyaal, marka aad doonayso inaad websitekaaga aad yani aad soo geliso theme tusaale. Okay saaxiibyaal, WordPress waxaa ku jira themes aad iyo aad u badan. Hadaba haddaynu isla soo aragno themeska markaa ku jira. Dabcan markaad tagto yani WordPresskaaga aad gasho waxaad arkaysaa halkan appearance. Appearance ayaad dooranaysaa. Okay, appearance markaad doorato kadib waxaad appearance ayaan doortay theme kadibna add new theme yari kadibna halkan waxaa ku jira millions website ah ayaa ku jira yani themes aad iyo aad u fara badan ku jira. Themeka aad jeceshahay ayaad markaa yani raadinaysaa yani websitekaaga gashanaysaa. Tusaale ahaan yani waxaan is gelinayaa kale news theme oo kale is gelinayaa news. Okay, waxaa ii soo baxaya malaayiin yani mataqaana yani lagu mata aad ku samaysan karto websitekaaga aad customize ku samaysan karto yani customize yani markaan dhahaynay waa maxay WordPress. WordPress waxa weeye waa system ku saleynaya websitekaaga aad ku isticmaasho oo si fudud aad ku isticmaasho adigoo markaa systemkaas websitekaaga ku maamulanaya. Okay, saa arkayso yani hadda salaan hadda yani websitekayga waxaan joogaa yani qaybtan oo kale aan joogaa salaan ka socda qaybtan waxaan rabaa inaan yani wax ka bedelo ayaan doonayaa theme kaas oo kale aan soo gashtay yani theme kan oo kale ayaan soo gashay kasoo qaad kuwan oo kale aan soo gashtay waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo anigoo aan wax cilmi coding ah aan garanayn. Okay, ayna soo aragna hadaba. Okay saaxiibyaal, sidan ayuu soo baxay. Dabcan cayaaro weeyaan haddii aad cayaaraha taageerto dabcan sidoo kale. Okay, hadda wuxuu inoo yahay computer mobile haddaynu ka dhigana dabcan marka waxaan doonaynaa inaan kalarkan ama yani kalarkan oo kale wax aynu ka bedelno naqshada si aad aragto yani in aad wax ka bedeli karto adigoo aadan isticmaalin wax coding ah. Okay, waxaad tegaysaa tusaale ahaan waxaad tegaysaa yani waxaad tegaysaa main qaybtan oo kale hadaan tago qaybtan oo kale hadaan tago. Okay, may qaybtan hadaan tago. Okay, qaybtan markaa tago kadibna waxaan ka sii dooranayaa dabcan tusaale ahaan waxaan ka sii dooranayaa qaybtan oo kale ka doonaya. Okay, qaybtaas markaa kadib waxaan ka doortay of canvas hamper waxaan ka doortay kadibna halkan waxaan ka dhigi karaa kalar nooca aan jeclaan tusaalen waxaan ka dhigi hadda adan kubigaysto kalarkaga si uusan iga lumin dabcan. Okay, saa arkayso kadibna yani waxaan sameynayaa kalar ayaan ka dhigayaa. Okay, saa arkayso offsetka qaybtan yani hadda yani clear haddaan dhaho offsetka qaybtan sidaas ayuu ahaa halkan haddaynu soo eegno yani offsetka qaybtan sidan. Okay, haddaan saa ka dhigo soo noqday taas waxay ku saleysaa in websitekaaga yani appearance-ga ama yani theme-ka aad soo gashataba aad customize ku samayn karto. Hadda yani tusaalen haddaan siis ku celinno sidan ku celinno kadibna aan publish naado waxaa samayn kartaa websitekaaga elementor aad ku isticmaali kartaa websitekaaga yani sida isku xigaan qoraaladan waxaan ku sameeyay elementor yani sida isku xigaan naqshadan isku xigaan elementor ayaan ku sameeyay anigu markaa soo gashtay marka hore theme soo gashtay. Haddii aad theme isticmaalna xataa waad ku samaysan kartaa wax loo yaqaano elementor. Elementor waa plugin ku sahlaya inaad websitekaaga aad ku dhisto tusaale ahaan oo kale aad headerka u sameyso qaybta u sameyso. Hadda websitekan aad arkaysaan kadigiisa naqshadiisa waa la bedeli karaa. Soo kala xarjeyna fatay Samsonna waa saas kale naqshadan waa bedeli kartaa kalarka bedeli kartaa yani mataqaanaa yani sawiradan waa image sawirka lasoo geliyay boxkan waa samayn kartaa wax aad iyo aad u fudan badan daan tusaale box aad u samayso aad iyo aad u fududahay waxa tegaysaa halkan ayaa tegaysaa tusaale hadda halkan yani waxa tegaysaa tusaale ahaan oo kale halkan ayaa tegaysaa waxa ku qoraysaa button yani sidi markii hore aan image ugu qoray ayaa button ugu qoraysaa waa soo gashanaysaa insha allah muuqaalo far badan ayaa kasoo wada hadalayno. Okay, waxaynu soo arki doonaa hadda yani sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa wax loo yaqaano mataqaanaa ama sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa ama sidee lacag uga samayn kartaa wax loo yaqaano WordPress. Hadda WordPress qaabka lacag loogu sameeyay aad iyo aad u fara badan tahay waa yani qaabab aad iyo aad u fara badan loogu sameyn kartaa. Waxaa ka mid ah inaad dhisato website e-commercial ah oo markaa ganacsi aad kusoo bandhigto kadibna ay dadka iibsadaan alaabtaada ay socoto oo commission aad saarto. Wax rajeynaya fadhishaa qaabkaas waa qaabka aad websiteka lacag u samayn karto. Qaabka kali maa malaayiin qayb baad inaad business ku samayso inaad mataqaanaa yani service fara badan aad ku samayso inaad markaa websitekaaga waxyaaba badan aad kusoo bandhigto qaabkaas waa qaabka yani caadiga ah weyaan dabcan balse qaabka labaad waxa weya inaad websitekaaga xayisiin aad saarato marka yani sidan isula aragnay kambaniyada inta badan websiteyadooda mataqaanaa xayisiin ayaa saaran. Xayisiinta waxa loo yaqaanaa tusaalen kambaniga waxa imanaya mashiinkan oo kale yani markuu click siiyo qofka waw qofka muxuu soo booqanayaa wuxuu eegayaa golaha wasiirada. Okay, tusaalen waxaan oo kale ayuu eegayaa kadib yani qofkii yani hadda kambaniyan
يعني ويب سايت كان وحيس كحيسينه كمري قفك محو سمانه اوكي انت كدب قفك حيسينت الامريكيه قف ولب حيسينت هذا كل قري راح تقول دونتها سيرفيس لاقي تقول سرعته وحنا قلتها 8 60 الى 60 كنت استا هل دولار صدح دولار يعني وحي كوك وحي كحنا انت سي بي ام كان سي بي سي ودن كاس يعني ودن كاس وحا لا يابا انه دقالي سرعيه يعني ارسنستيغو اد استعماله ددكي سوى ما تغنى يعني دقاله اسرائيل انكم كودو اسرائيل تاس ايا وحي كينيسا انه سي بي ام كاو اما يعني سي بي سي كا كوست بير كليك تاد انه قتو قالي هرجيني لفاتي ان شاء الله هدولين هذا بس اس وحويان سدا ماركا ووردبريس كا لاغ لو سميه وحرجيني ان فانت ان شاء الله سو كلا صاحبي هذه ان نغو صوت هاي فضلا ان قناه كينا سبسكرايب صار يعني وحن كعصنا ان ان متقنا يعني بشن كده ان شاء الله ان الله باتنكو غارنا هذو علي سو كلا اني انا فرحت ان كنت تا ان كنا وحنا هي اون تيم ان هي تيم كنا حلو يقنا تيم كتكنولوجيا ان شاء الله هذولنا وحيا وفر بدن ان كبرن دونا سو كلا كرسيين فر بدن وورد بريس اي كرسيين كلا فر بدن تكنولوجيا دوك سابسن اي شيكوين تكنولوجيا دوك سابسن اي برنامج كلا بدن ان شاء الله وصلنا هذا دينا سلا ايغنا يعني ان يعني كان بنيدك بسن وورد بريس كاليا دي بسنين هذه ادبرتو سيستم كان يعني وحنا نقول توقف يعني ويب سايت وورد بريس كاسه ان شاء الله هذول ينو